madax dhaqameedka waayeelka dhallinyarada iyo aqoonyahan iyo weliba waxgalad kale oo ka soo jeeda beeraha waqooyiga gobolka Sanaaga oo maanta shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Ceergaabo ayaa waxay baaq nabadgelyo ka soo saareen shaqaaqo dhimasho iyo dhaawac dhalisay taasi oo dhowaan ka dhacday deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyi bari ee gobolka Sanaaga. Shaqaaqadan dhimashada iyo dhaawaca dhalisay ayaa halkaasi ku dhex martay dhallinyaro ka soo kala jeeda beelaha ku dhaqan deegaankaasi, waxaana madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa: halkan waxaanu ku qabanaynaa baaq nabadgelyo oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Shidan area. Ayaanu waxaan ummadda u sheegaynaa, reer barina u sheegaynaa, wixii danaynayana u sheegaynaa in aanu diyaar u nahay sida guddida Warsangeli ee Laasqoray ka hadashay aanu ku taageersannahay, annaguna u diyaar nahay inaanu saaka oo sabtiya sii dayno bishuna soddon tahay baaq nabadgelyo oo ku saabsan shaqaaqada Shidan ka dhacday oo aan cidina u tashan kolley si qaldan u dhacday. Ayaanu waxaanu diyaar u nahay una soo baxaynaa wafdi aan tiro yaraynina u soo baxayaan maanta ama berri shaqaaqada ka dhacday nabadgelyo inaanu ugu soconno, baaqana u sii daynayno, safarkeediina u soo baxayno. Nin kasta oo dhibaato ka wada ama shaqaaqadu inay sii socoto doonayana waxaanu leenahay labada dhinac oo labadii reer meesha shaqaaqadu ku dhex martay labaduba waxay diyaar u yihiin in dagaalka halkaa lagu afgooyo, is-afgaranwaagana lagu jaro meeshiisa. Waa sidaa loo soo sheegay, nabad baanu u soo qoortaagnay, nabadda inaanu ka shaqayno. Baaqa horena waanu taageeray, inta taageeraysaana waa inta dantu kaga jirtaa, inta shaqaynaysaana waa inta dantu kaga jirtaa. Baaqa waxaanu ula habsaanay oo aa dib nooga dhacay waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynay inaan wax dambe dhicin, si aanu dadiray oo cidiray oo aanu nidha halkaa lama dhaafi karo, xabadda mina ma dhici karto. Taana waa ku guulaysanay, tan dambena insha allah waa ku guulaysan doonaa. Halkan waxaanu isugu nimi haddii aanu nahay beesha Aabar Yuunis Bari nabadgelyo inaanu baaq nabadgelyo jeedino, baaqaasoo ku salaysan dagaalkii ka dhacay bariga xeebta Bari, dagaalkaasoo ah dagaal aan cidi ku tala gelin ee si khaldan u dhacay. Dagaalkaa wixii dhintay allah u naxariistaanu leenahay, wixii dhaawacmana ilaahay ha caafiyo. Dagaalka waxaanu ku baaqaynaa in halkiisa lagu joojiyo, horena qayb baan uga qaadanay joojintiisa. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaan dagaal dambe halkaa ka dhicin. Waxaan halka u nimi inaanu baaq nabadgelyo bixinno haddaanu nahay beesha Habar Yuunis Bari. Beeshii kalena waa ku baaqday, waydinla qaadanay, waana imanaynaa guddiba qaybsan. Irgadii tegi lahayd waa naga qaybsan tahay. Waxaan anigu weliba halkaa ku sii darayaa dhallinyarada qorayga sidata ee labada beelood ka tirsan ee shaydaanku isu geeyey inay dagaalka halkaa ku joojiyaan. Inta joogta iyo inta maqaniba baaqaa waa sidaa. Inta joogta Habar Yuunis Bari halka joogta iyo inta maqaniba ee Ceergaabo joogta ee Cal joogta ee meel kastaba joogta ee Habar Yuunis Bari baaqaa meesha la isugu soo baxay waa sidaa. Inteedan kuma koobna, waa mid la go'aansaday oo ka soo go'day mid yar iyo mid weynba. Nasiib darro waxaa kii lagu yidhaahdo waa dhintay ama waa dhaawacmay, dhinac kastaba ha noqdee weyna hebel oo qofka aan garanayni, ka bariguna wuu garanayaa, kaayaga gacanka joogaana wuu garanayaa. Waa nasiib darro, caqligu ha shaqeeyo. Baaqa aanu sidna waayeelkaa bariguna nooga horreeyey, inkastaanu ordaynay waa nooga degdegteenay. Waa ku mahadsantihiin. Maanta waa la leeyahay halkan baaqa aanu jeedinayna waa naga run. Waxaanu leenahay dhinacan iminka aanu anagu odayaasha u nahay, waxaanu leenahay oo go'aansanay in xabadda la joojo, ragga dhallinyarada ee markii hore bilaabay inay joojaan ergaanu diraynaa, waxaanu diraynaa rag joojiya dagaalka, waanuna direefraantoodii inta kalena way baxaysaa. Waxaanu go'aansanay annaga xaggayaga in dagaalkaasi ka joogsado, inanaan ogolayn dagaal sii socda, inan aanan dabada ka wadin, inan cidina wadin. Waa dagaal iska dhacay, dahab yar ka dhacay. Marka waxaan codsanaynaa
لنا عكلنا ينسدوك لأرقدي شلينا لسوا هذا الشيء أنا وضع هذا اللي أنا ما لو حد اللي قالني أنا ويصبح يان أنا نوال بحنا ماشي بالسوت جيا وحيد ذنب مركا هذا القبا أما محيه تسوي هالكاسة الجوز هذا الدولة بيلاها أنا ولا لا نهاي لنا عكست بها نجح جين إنا يكلون ولا ذان نبض نبض وحكي وأنا أكسني ما تشيران نبض الآن لما سيحضو لقوم حرق وضو لقوم تكذو نبض بيقى هذا طي هل كان واحد وقع تعسية ذين يادت كي كجريو ذي شقاق هذا شذا أنت لما تيلا هيا ونحرستو أنت بكت أنت كذا وعن تينا إلى هيا كبو قديو وحن لا هي عقلك وهالشقيو قريقو يانو شقيني عقلك وهالشقيو باقى نبضت ee lagu baaqay waa baaq aan soo jeedinay waa baaq ashuruud lahayn waa baaq ashuruud lahayn waxaan leenahay intii dhibateena sabadii iimaan ilaahay gidiga ahay naga wada siiyo intii dhaawacantayna ilaahay ha shaafiyo waxaan leenahay meeshaas wixii ka dhacay dhace wixii dambana in la hor joogsado ayaa waayeelku ku taliyay anaguna aan ku garab taaganahay waxaan leenahay xabadaas ha la joojiyo waa wayelkii beesha habar iyo lisbari waxay ku baaqeen nabad waxay ku xigaa in maanta la tago goobtii la tago waxaan ugu baaqaynaa beesha warshageli annagoo labadeeduba isku beelanahay in nabadda la qaato waa ka dhab beeshu inay maanta nabad qaatay waa maqlaysan waayeelkeedii waayeelkuna waa boqoolaya wuxuuna qabanayaa goobtii waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha qaboojiyo ilaahay baa mahad leh maanta ina garansiiyey inaynu halka isugu nimaadno inagoo ka jeedinayna baaq nabadgelyo oo ku saabsan mashaqadii ka dhacday shidan area waxaanu leenahay marka hore mashaqada wixii ku dhintay Allah ha u naxariisto wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhayo waayo waa colaad wax la yidhi colaadu waa mugdi erga wuu mara dhaamo nabadda ka macaan maanta nabadgelyaanu wadnaa nabadgelyaanu u soo baxaynaa wax la isku ogaa maaha ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay nabadgelyada aynoo aslixiyo xaggana looga soo baxay xaggana looga baxayo ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha beelaha habar yunis bari cabdinaasir cali jaamac halka waxaa baaqan qabanaya guurtii habar yunis bari cuqaasheedii waxgaradkeedii aqoonyahankii iyo xildhibaanadii baaq baan halkay nabadeed baan ka jeedinaynaa dhibaatada ka dhacday shidan oo aan hore loogu talagelin oo dhacda bay ahayd baaqaasan nabad baan diyaar u nahayn aninta laga shaqeeyo waxaan taageerinaa baaqa ka soo baxay badhan iyo laasqoradayaashii xaggee diyaar baan inaan meesha la tago oo maanta la baxo oo arrinta aan nabad ku dhammaynaan diyaar u nahay dadka deriska waxaan diyaar inaan nabad kulanno dhinac kasta haade dadka deriska habeen isbar waxay u diyaar tahay inaan nabad kulanno waato dagaalkaasina waxa dagaal aan lagu taligeynayne si kaysa u dhacay aan la qorsheyn haddeer waxaan leenahay wixii ilaahay dhintay ilaahay u naxariisto wixii dhaawacan ilaahay baskiyo anana diyaar baan nahay.